ilaalinta iyo ka hortagga COVID-19 waa mas-uuliyad qaran. Waxaan oran lahaa muwaadiniinta leeyahay aan qaadanna tacliimaadka guud. Waxay wasaaraddu dhaqaale fara badan gelisay sidii loogu qaban lahaa shirarka wasaaradda iyo kuwa qarankaaba qaab virtuala. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda waxay kaalin weyn ka qaadatay sidii loo badbaadin lahaa 900,000 oo qof, iyada oo wasaaraddu ay diyaarisay nidaamka casriga ah ee lagu magacaabo Teams. Waxaa jira platformyo kale oo loogu talagalay shirarka iyagana ay ka qayb geli karaan wax ka badan 300 oo qof ilaa 400 oo qof. Wasaaraddu marba waxay diyaar u tahay in teknolojiga ay uga faa'iideyso si nolosha bulshada reer Soomaaliland ay u horumarto. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyaddu laga soo bilaabo bilowgii safmareenka coronavirus waxay kaalin muuqata ka ciyaaraysay sidii loo xakameyn lahaa loogana hortagi lahaa faafitaanka xanuunka faraha ba'an dunida ku haya COVID-19, iyadoo wasaaraddu u diyaarisay qaranka nidaamyo kala duwan oo saamaxaya in hawsha qaranku aanay u hakan safmareenka COVID-19 awgii. Haddaba waa kuwan howlwadeennada wasaaradda iyagoo ka hadlaya kaalinta ay wasaaraddu ku lahayd xakameynta iyo ka hortagga COVID-19. Aragtida wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee bishii koowaad ee sanadkan waxay ahayd aragti fog oo ku salaysan qaabkii loo heli lahaa madal lagu wada shaqeeyo oo caawinaysa kala fogaanshaha xilligan lagu jiro COVID-19 ee safmareenka ah. Taasi waxay sababtay in howlwadeennada wasaaradda uu ku amro in la raadiyo madal teknolojiyadeed oo fududeysa wada xiriirka guud ahaan shaqaalaha wasaarad kasta iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dalka. Taasina waxay keensantay in howlwadeennadaasi ay helaan madal loogu talagalay wada xiriirkaas si fududna loogu adeegsan karo teknolojiyadda casriga ah. Waxaana la keenay ilaa 3 platform oo kala duwan. Platformka ugu weyn ee imika la isticmaalo waxaa isticmaala ilaa 500 oo mas-uul oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ama xukuumadda heerarkeeda kala duwan. Waxaa jira platformyo kale oo loogu talagalay shirarka iyagana ay ka qayb geli karaan wax ka badan 300 oo qof ilaa 400 oo qof. Waxay wasaaraddu dhaqaale fara badan gelisay sidii loogu qaban lahaa shirarka wasaaradda iyo kuwa qarankaaba qaab virtuala ama video conference ah, kuwaasi oo security-giisuna aad ugu fiican yahay. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda waxay kaalin weyn ka qaadatay sidii loo badbaadin lahaa 900,000 oo qof, iyada oo wasaaraddu ay diyaarisay nidaamka casriga ah ee lagu magacaabo Teams. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda iyadoo qayb ka qaadanaysa dadaalka ay kumada jubilada Soomaaliland ay ku xakameynayso isla markaana ay kaga hortagayso xanuunka safmarka ee COVID-19 ee uu keeno fayraska la yidhaahdo coronavirus, waxa ay xilli horeba ay u diyaar garowday sidii ay teknolojigu u noqon lahayd mid fududeysa hawsha ay xukuumaddu hayso iyadoo ay hogaaminayso guddida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xil saare ka hortaga. Ujeeddada wasaaradduna ay u lahayd waxa ahayd in la hirgeliyo waxa la yidhaah kala fogaanshaha. Si taas haddaba hirgasho, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyaddu waxay diyaarisay sistamyo iyo nidaamyo kala duwan oo u fududeyn kara dhammaan shaqaalaha dowladda, laga soo bilaabo madaxda sare iyo maaragtay shaqaalaweynaha hooseba, in ay yareeyaan isku imaatinka iyo inay fool ku fool ay u baahdaan inay ku shaqeeyaan. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sidoo kale ka hadlay dadaalka wasiirka iyo wasaaradda iyo sida ay wasaaraddu hormoodka ugu noqotay wacyigelinta safmareenka COVID-19, iyada oo wasiirka iyo dhammaan howlwadeennadiisu ay si iskood ah iskaga baadheen xanuunka COVID-19 si loo badbaadiyo kumanaan qof oo muwaadiniin ah. Wasaaraddu waxay hirgelisay oo u fududeysay wasaaraddii iyo hay'adaha madax bannaan oo ay leedahay dowladdu in ay shirar la galaan dadyo ka baxsan dalka oo tusaale ahaan jooga qaarada kala duwan. Waxaa u dambeeyey shirkii wasaaradda waxbarashadu ay ku qabatay qaabka maqalka muuqaalka oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 200 oo qof oo jooga 5 qaaradood kala duwan, taasoo wasaaraddu u fududeysay. Ujeeddada ay wasaaraddu diyaarisay tahayna ay tahay inaanay istaagin shaqooyinkii gudaha iyo dibadda ee laamaha dowladda ay gacanta ku hayeen, taasoo run ahaantii ilaahay noo fududeeyey. Soomaaliland noqotay wadamada ugu horreeya Geeska Afrika si ballaadhan u hirgeliyey oo ilaa heer ay gaadhay xafiisyada dowladda badankoodu ay ku shaqeeyaan. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda waxaa mar walba ka go'nayd in la badbaadiyo bulshada iyadoo laga faa'iideysanayo tiknoolajiyadda casriga ah. Haddaba markii aanu bilownay hirgelinta nidaamkan, wasiirku wuxuu ka qaatay kaalin mug leh isaga oo diyaariyey
ama heegan geliyay dhammaan shaqaalihii muhiimka ahaa ee wasaaradda.